Haayadda caymiska qaranka Soomaaliland ayaa waxay shaacisay wixii ka dambeeyay 24-ka bishan waajib lagaga dhigayo dadka gaadiidka wata inay galaan caymiska ama waxa afka qalaad lagu yiraahdo insurance kuna lagu qabtay xafiiska haayaddani ayaa waxay isugu yeedhay hay'adaha gaarka loo leeyahay ee caymiska, madax dhaqameed, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Kulankani ugu horreyntii waxaa faahfaahiyay agaasimaha guud ee hay'adda caymiska qaranka cabdiraxmaan muuse cabdi waxaana yidhi kulankeenu maanta wuxuu daaran yahay waa hal qodob uun qodobkaas oo ah in la baahiyo wareegtadii hay-adda caymiska kasoo baxday ee baryahan baan wadnay wareegtadaas oo sheegaysa kulliyba saxaafadda waa la wadaagi doonaaye wareegtadaasi waxay sheegaysaa ku taariikhaysan tahay maanta waxay sheegaysaa in la waajibiyey caymiskii gaadiidka ee dhinaca saddexaad compulsory third party motor insurance marka wareegtadan ujeedadeedu waxa weeye in dadka gaadiidleyda ah ee kala duwan in lagu amro inay qaataan caymiska dhinaca saddexaad caymiska dhinaca saddexaad waxaa looga jeedaa shilku markuu dhaco in dhinaca kale muxuu ahaa laga kafargareeyo arrintan maanta aanu keennay wareegtadan maanta aanu keennay waxay hirgelinaysaa oo ay fudaydinaysaa in dekadii la isticmaalo waayo wadada isku xidha berbera ilaa wajaale gaadiidka marabla caymis bay ku marayeen haddii shil dhaco waxa weeye problem badan baa soo gaari jiray hawsha aan markaa maanta aanu keennay wareegtadani waxay xal u noqonaysaa arrintaas inta badan hortaagdhayd maanta waxaan leenahay waa la isticmaali karaa berbera wajaale gaadiidka etoobiyaanka waxaan intaasaan u sheegaynaa sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ka socday shirkadaha gaarka loo leeyahay caymiska iyagoona soo dhaweeyey go-aamadan ay soo saartay hay-adda caymiska qaranku waa wareegtadii ugu horreysay ee somaliland intay jirtay lagu waajibinayo gaadiidka inay caymiska qaataan annagu shirkad ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa waxaanan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan iyo laab furan sababtoo ah waa waxaan in badan sugaynay waddankana way u wanaagsan tahay ciddii isleh waddanka faa'iido uguma jirto annaga hanoo timaado annagaa qancinayna waxa aanu diyaar u nahay hay-adda oo aan guddoomiyaha iyo agaasi guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimahaba uga mahadnaqayno tacabka ay geliyeen inta hadhayna la dhammaystirno waddankeenna waxa weeyaan waxyaalaha ugu badan ugu muhiimsan bay ka mid tahay in maaratay wadda ugu yaraan la inshuur gareeyo maxay tahay motor insuranceka amba gaadiidka runtii aad iyo aad baan ayaan ugu hambalyeynaya mar labaad iyo mar saddexaadba shirkadda caymiska qaranka dadaalka intaa laeg samaysay geestooda iyana madashaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah madax dhaqameedka dalka danayaasha caymiska iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda caymiska qaranka hal arrin baan runtii aad uga digayaa shuruc walba waddankeena yimaada waxaa caqabad ku noqda fahamka bulshada daniraa maanta batrool iyo dahab ayn la soo baxaynaa dadkii loo saasaaraya laga yaaba inay la dagaalamaan oo aan fahmin ujeedadii iyo macnihii ka dambeysa ani waxaan aada u dhiirogelinayaa shirkadaha maanta caymiska iyo hay-adda iyo warbaahinta in la diyaariyo barnaamij dadku ay si qanaaca u gaaraan inay dani ugu jirto inay caymiska galaan neefka xoole isagoo haraadan ayaanu haddana biyaha afkaa gelino biyadiid baa la yahda marka waa lagu khaswaado waa la cabsiyaa oo afkaa loo geliya macaankooda markuu dhadhamiyaa buu cabaa marka biyadiidkana insha allahu waynu ku toorjar garay doonaa anigoo afka madax dhaqameedka ku hadlaya waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay waxaanu ka qayb qaadan doonaa arrintaa hirgelinteeda iyo soo dhaweynteena gaadhigaygan maanta hargeysa ku dhex ragoonayaan wato marka aan shil geysto dee sharci islaam iyo sharci gaaleed midna xaq laygumale islaanta yare miyiga joogtaa inaan maka soo qaado idhahda soo bixi magti marka aad baan runtii usoo dhaweynayaa wax la cayminayaa maaha inaad yacni wax aad ku tala gashay adigu in la cayminayo maaha waxa la cayminayaa wixii aanad adigu ku talagelin ee yimaada ee dhibaato kugu timi in wixii magdhow lagaaga qaban karo lagaaga qabto ama wax lagaa taro gunaanadkiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baanka dhexe guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka oo dhammaantoodba ka mid ah boordka sare ee hay-addani marka runtii waxaan isleeyahay wixii inaga qabiyo ah noo dhimanna aynu dhammaystirno wixii haddeerna aynu isu sheegayna waxa weeye hawshaasi waa la qaatay mar haddii la qaatayna insha allah way hirgelaysaa mashkiladda qure in horta in waxa noqonaysaa un orientation in dadkii la siiyo oo si wanaagsan loo fahamsiiyo caymiska wuxuu yahay imikadan qudhe dadka badankiisu caymiska waxa laga yeebinaanaya dhogtooda may maqlooli marka in dhegaha loogu rido oo caymiska faa'iidooyinkiisa
loo sheego ay u baahan tahay ee takriban waxa weeye waxa soo bixi doona labada gacmo marka suqeyaan khaladka aniga ariga adiga leh baahida loo qabo caymiska oo hadda madax dhaqameedka iyo odayaash iyo dadweynuhu khaati waxay ka taagan yihiin mago gaari geystay mag laga yaabo inay tiro badan tahay dabadeedna la yiraahdo ninka gaariga leh iyo qofka arigiisa ku raacanaya hawdka intuu haq bixiyeen dhibtii uu keeno taasi waxay noqotay in cabasho badani ka timaado iyo culays badan waxaa fiicnaatay adduunka muslim iyo gaalba la ysku raacay in wixii isku danihiba si uu wada socdaan waxaanu leenahay waa danteenna waa ta qaranka waa ta ummaddeenna waa lagama maarmaan waa nafteennii markaa hawsheenu diyaar garowno lix bilood januari waxaa laga yaabay inta ka horreysana gaari walba waxa la doonayay inay wada qaataan way berri bilaabaan laakiin gaariga u dambeeya waa inuu ku dhacaa bisha januari oo yidhaahda waxa weeye mari maysi waddada haddaan wadan waxaa suurtagala in BBG-ga ama badqabka gaadiidka lagu lamaaniyo in warqad gaara loo sameeyo in haddii laydinka yahay wadamariska la yahay wadamarista la raaciyo si ay noqotaba waxa weeye warqadahoodii hawshoodii warqadihii loogu dhejin lahay waxoodiina waa u diyaar marka waxa weeye amarkaa laga bilaabo maanta wareegtadaasi sida ku cad waxay dhaangal tahay laga bilaabo maanta oy taariikhdu 24-ka guurad cunaabi MMTV Hargeysa.